beelaha reer banaadiriga oo shaaciyey in boob lagu hayo kuraastooda, waxaana ay dalbadeen in cadaalad loo sameeyo, iyagoona baaq u jeediyey beesha caalamka, bulshada rayidka iyo ra-iisul wasaaraha oo ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo cadaaladda. Waxaana ay sheegeen in aysan aqbali doonin faragelin lagu sameeyo kuraasta doorashooyinkooda. Banaanbaxeenna maanta wuxuu ku saabsanaa ama ujeedkiisu ahaa warkii shalay ka soo yeeray ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble bulshada beelaha banaadiriga ay u arkeen in uu yahay war marin habaabin ah. Ra-iisul wasaare waxaa magacaawday guddigaasoo ay ku jiraan guddigii siid banaadiri oo ah kuwa dulmiga lagu tuhmayay ama dulmiga maanta beelaha banaadiriga madaxa ay iskula jiraan kuwii sameeyey ah, in maaragtay shaqsi jeclaysi iyo wax aan maaragtay Soomaali hore loogu baranin in ay ka socoto meeshaan. Annagana haddaanu nahay beelaha banaadiriga, khaasatan dadka la dulmay, yeeli mayno in nala dulmo. Reer Xamar waxay dhahaan nafsi ninkiisii aan haliyo. Marka waxaan ku leenahay nafsiga ka dheeraaw mudane ra-iisul wasaare, dadkan dad dhiban waaye. Reer banaadir dhibka aad ku heshid ka daa guddigana waxaad ka doonaynaa guddiga cusub ee haddaad magacaabdi guddi oo xaaraan eh waaye, waxaan codsanaynaa mid xalaal eh inaad nagu bedeshid. Sidaas daraaddeed reer banaadir diyaar bay yihiin doorasho inay ka qayb galaan, wax walba inay qabtaan, annaga dhibaato ma doonayno. War xilal badan oo la qabsada adduunyada waa yaala, maxaa kuraasta ummaddan masaakiinta ah idin tusay? War ummaddan ummad hore iyagaba usoo dhibtoodeen waaye. War ummaddan maanta waxay ku fadhiyaan waa hal kursi, waa halka kursi waxaad haddana uga daba timideen oo aad rabtay inta kursiga ka tuurtiin qof kale inta la keeno kursiga la saaro lagu fadhiisiyo. Taas cadaalad ma aha mudan ra-iisul wasaare? Kuraasta beelaha banaadiriga faragelinta lagu hayo waa in laga joojiyaa. Waxaan taas ka codsanayso dhalinyarada banaadiriga si u wada dhan yihiin. Waxaan halkan baaq ugu dirayaa odayaasha banaadiriga ee gacan kurimiska ah inta meelaha soo fadhiistaan waxaa jirin sheegayaan. Haddaan nahay beelaha banaadiriga dhalinyarada hadda usoo korayso, waxaan u baahannaa anaga waa cadaalad, ma rabno xoog iyo isqabqabsi. Annaga kuraasta banaadiriga qoondada dumarka laba beelooda noogu fadhiyo, labadaas beeloodaana ku fadhinayo hanaanka doorashada iyo habraaca heshiisyadana hala ilaaliyo. Ra-iisul wasaare waxaa ahayd ninkii loo baahnaa inuu ilaaliyo cadaaladda. Waxaan ku sheegaa annaga haddaan nahay beenaha banaadiri, ma ogoli dadka gacan kurumisyada ah ee loo soo tashtay in ay reer banaadir baabi'iyaan. Waxaa kale aan ka digaynaa guddiga doorashooyinka ee hadda magacaawday in aysan ahayn dad cadaalad samaynaya. Adina aad managana kuma kalsoono, waxaan ku kalsoonaa dad allah iyo rasuul yaqaano oo aqoonyahan ah oo beelaha banaadir ka mid ah inaad soo magacaawda. Dadka aad soo magacaawdana anaga waa naqaanaa. Cabdiaziz, okay. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waanu iska qaraaxaysanaynaa maadaama ma arkayseenna siina lagu jiro inta badan galbeedka. Codka aad maqlaydeen waa banaadiriga. Waxay leeyihiin ra-iisul wasaarihii dhammaa ee Soomaaliya ayaa kuraasteenna boobahaya. Waa ninkii lahaa cadaalad baan idin samaynaynaa. Waxaa ku jira raggii shalay ra-iisul wasaare Rooble taageeray oo mudaharaadka u dhigayay. Haddaba ra-iisul wasaaraha guddiga uu dhisay ee banaadiriga waxaa ku jira rag ay wada shaqaystaan isagu oo banaadiriga dantoodu aanu ka talin oo caadaqaatayaal ah, sida warbaahinta SMC markay ka daba tagtay ay soo ogaatay. Waxaa ka mid ah sida Heblaaye Booraay oo kale, aabbaheed halgamaa buu ahaa, laakiin iyadu caadaqaato weeyey. annagu mar walba meesha dulmiga uu jiraan ka hadlaynaa, meesha xaqa uu jirana waa iftiiminaynaa. Ilaahay baa xaqsoora, laakiin inta Ilaahay uu nagrad siiyey. Sidaasi daraaddeed horta ra-iisul wasaaraha waxaa ka go'an Cabdikariin Xuseen Guuleed xaaskiisii
oo la yiraahdo Khadija Al-Makhzoomi oo banaadiriga u dhalatay qaybta reer Sheikh in uu u dhaco uu u boobo kursiga reer Faqay ay iska leeyihiin oo ku mudaharaadayay magaalada Muqdisho caddaystayna in ra-iisul wasaaruhu uu boobayo kursigooda. Haddaba ra-iisul wasaaraha markay cabashada laga muujiyey muxuu falcelin uu sameeyey? Guddi tuuguu sameeyey marka beelihii isku duldulminaya. Waa ninkii lahaa isagoo tusbax wata ilaahay dartii ammaanada naloo wakiishay, ilaahay dartiisaan u gudanaynaa, cadaalad baan falaynaa. Bal cadaaladii halkaasuu dhigay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble isagoo oo weliba u itaal sheeganaya qabiil ahaan habargidir ahaan ugu itaal sheeganaya qolyaha banaadiriga iyo qolyihii waqooyiga, iyaguna reer waqooyi dad laga itaal badan yahay ma ahan isaaqa, laakiin Muqdisho ay marti ku ahaayeen oo maamul goboleed rasmi oo maantay doorasho ay ku qabsan karaanna ma jiro sida shanta kale ee hadda taagan. Saa awgeed marka ra-iisul wasaarihii majaarteenkii kuma dhaco, raxaweyn kuma dhaco, abgaal kuma dhaco, may iyo maxaa wuxuu dhici karaa keliya dadkii ilaaha jooga dhahay. Qofkan hadduu yiraahdo ilaaha jooga, meel weyn buu cuskaday. Doqonnimay u maleeyaan qofka hadduu yiraahdo ilaahay baa jooga, ilaahay baan kugu daayey, hadduu ku yiraahdo doqonnimay u maleeyaan. Laakiin qofkaas isagaa meel culus buu qabsaday oo waxa weeye qof ilaahay ina abuuray oo na jirsiiyey xaggiisa aan u noqon doonno qofka ku dhegay waxa weeye meel culus buu qabsaday. Laakiin qofka yiraahda wejiga ilaahay iyo wejiga janankan ku dhaartay kala dhammaan mayno, soomaalida kaasi way ixtiraamtaa. Waxaana rabnaa waxaasi in laga gudbo, inaan la isu itaal sheeganin, in qof walba xaqiisa la siiyo. War gabar la kufsaday waxaa ka sii daran waa dembi, masiir umadeed oo dhan oo la kufsadaa ka sii daran, sida farmaajo uu ku sameeyey Baydhabo iyo Xasan Cali Kayre galmudug ay ku sameeyeen, ay ku sameeyeen gobollo badan oo ka tirsan maarkaysa Soomaaliya sida Hirshabelle. Waayahay farmaajihii haddii uu dulmi sameeyey Roblow, adigiina macnihii dulmigii inaad saxda lagaa sugaayey, ma adigii aad dulmigii taageeraaya marka? Maxaad ilaahay hortiisaan ku dhaaranay aad u lahayd marka? Marka ra-iisul wasaaraha waxaan rabnaa dhinacaasi inaan ka saxno banaadiriga kursigooda in loo dhaafo, kuraastooda in faraha looga qaado. Roblow haddii allaha alla yahay, Soomaaliya waxyaabaha ay la degiladay waxaa ka mid ah dadkan banaadiriga ah iyo dadkan ilaaha jooga dhahaayo oo lagu tumanaayo yaa madhibaan kale, dadkan point five-ka lagu tilmaamay ku tumashada lagu tumanaayo ayaa halkan ina soo gaarsiisay, wallaahi oo billaahi oo tallaahi. Marka waxaan rabaa inaan sheego ra-iisul wasaare dib isugu noqo, cadowgaan idinka ilaalin, doorashadiina xalaal baad u qabsanaysaan baad u sheegtay banaadiri. Soomaali weyn markhaati bay ka ahayd, maantana adigii ayaa dhacaya banaadirigii. Marka adoo doorashada ka wakiila Soomaali oo dhan u dhexeeya oo lagu igmaday baarlamaanka Soomaaliya hortii lagugu dhiibay, maalinta qiyaamaha intaan la gaarin xisaabta, wallaahi adduunyadu way kugu soo baxaysaa. Ilaan banaadiri haddayba soo baxeen iyagoo jimco tukaday, qur-aan say u soo akhrinayeen, aanay qadaynin, ayay bannaanka soo istaageen khamiisyo wata, annaga hub ma haysanno, dad ma dulminno, waa nala dulmaa, soddon sanaa nala kufsanaay, nala dhacaay, dad muslimiinaan nahay, soomaalinimo saan ma ahan, islaamnimo sidaan ma ahan. Cabdikariin Xuseen Guuleed gabaruu naga qabaa in waxaynoo dhan macnihii masiirkeena la siiyo ma ahan, wadnuhu la-yahay. Roblow adigana ilaahay waxaan ka baryaynaa in wadnaha aabeeshid ay leeyihiin, war inkaar saw maahan. 80 jirro, 50 jirro, 40 jirro, rag iyo dumar nooc walboo leh, cabdikariin wadna la-aan aa ku dhacday, wadnaha xanuuna mar walba, saasay dhaheen. Roblow adigana haddii aadna dulminaysid oo awood macnihii aad noogu faanaysid, wallaahi billaahi waan jirrocoday. Adiguna waxay dhaheen wadnaha ilaahay ha ku tiro. War Roblow waxaan ciyaar ma ahan, macnihii dad masaajid hadda ka soo baxay, madluumka mar walba ilaahay ducadiisu u aqbilaa. Marka
roble waxaan u sheegayaa iyo dadka ku taageeraya dulmiga kuraasta banaadiriga in la boobo 2022 adduunka hal guri la isu jeedo roble ka waantow anaga waanadeena waa intaas adaan ku heelinaynaa markaas because dulmi hadda sameysid adduunku waa taariikh ki ilaahay uu ku dhimay aakhiran uu ku dhimanta this is the fact hadda wax boobi kartid walaalow annaga arxaweyna xataa nabob hadii xaniyahaaga ay dhayeen annaga digli mirflaan noo imow nabob in adeerka salbalaar ay diid 96 ma lagu soo duulay ya annagoon hubaysnayn kartidii aan 5,000 ee technicada aan kaga soo qaadnay wali waa inaan ka karti badannahay kama karti yarin dagaalkana waa baranay walaalow annaga xataa na dhac ma jeerteen uma tagi kartid addoon baad u tahay ninka sarta saaran suldaan cala weeye ninka hoos jooga addoonkiisa weeye taasi fasiraad uma baahna ma jeerteen abgaalkii b m ka aada u qaybin jirteen 4 biloodkii ma uma tagi kartid iska dhaaf waxaasoo dhan walaalow banaadiri intaa dhici lahayd annaga noogu kaalay baydhabo iyo baraawe waxaa naga qaadan kartid naga qaado walba intaa dhici lahayd banaadiri because annagaa kuu roon annaga waxbaan naga dilay waxbaan kaa dilaynaa laakiin banaadiri qori ma wataan ilaahaad joog aday ku dilay marka waa idin baabiine wallaahi billaahi talaahiya iska dhaafa dadkaas ilaahay ka cabsada soomaalidan waxaan u sheegayaa macnihii rooble iyo ciddiisi oo dulmiga doonaysa nimayahow ufin lakum ha la yidhaahdo ha lagu oriyo qodobkaas isaga ah waa xaqa la igu leeyahay ama na loogu leeyahay diiniyan inaan cadaaladda ka hadalno waxaan rabaa inaan u gudbo walaalayaal faad yaasiin isagoo jumhuurta qarsoonayd iyo kuwa muuqda ee kooxda loo yaqaano nabar iyo naxdin ay gelbinayaan ay butaacayaan waa iska sheekaysanayna doogaada beledweyn sida taxanaha s m c ay idiin sheegaysay baa loogu doortay 20-ka bisha February 2022 khudbadna uu jac buu kaga siiyey wuxuu yidhi kursi kusoo noqnoqoshada Khadiija Maxamed Diiriyaan kaga daysanaynaa war kuwii shalay wareersanaa ee lahaa Khadiija Maxamed Diiriye roobley la safan tahay aaway Khadiijo waxay la soo bilowday Cabdillaahi Yuusuf iska jiriya markii b m ka xamar lagu garaacay go ahead bay lahayd libaax laba maaha Xasan Cali Qayre doon intay saartay doontii oo baxaadegaysa ay waxay lahayd libaax laba ma ahan ra-iisul wasaare hore u soco markii la ridaayeyna koow iyadaa riday 7 minute marka la ridaayey weliba mursal ay la hadashay waxay tiri ninkaygow way isqabeen sida la sheego ninkaygow buruska si fiican ugu kalkilay tiri si xooggan hadda ma fahmaysaa roble marka la riday haddana macnihii Qayre marka la ridaan Qayre roobla soo baxay heesayba saaratabe roblo roblo riyadii rume roblo say u lahayd jaajuusnimay ula jirtay anu ordan kuu sheegaya macnihii Khadiija ani dagaal igalama dhexeeya laakiin iyadu inay tahay murugo iyo macluul tiimkaas ay ka tirsan tahay in ogah marka dadaa yaabanaa tan laba wajiilay waaye weji male sirta roble unbay soo ogaanaysa Faad Yaasiin markuu isoo sharaxay waxay tiri laandheeraha beesha shanaad welcome waa naagtii xamar iyadoo la jooga Cabdiraxmaan Cabdishakuur intuu beelaha ma arkaysay shanaad wax ka sheegay macnihii dhaxday waaye Cabdiraxmaanow aabbahaana Cali Samatara u talinayay annaga ma dhibaanaan u talin jirnay awowgaana hobiyaa lagu raran jiray adigana anaa hadda xamar kuugu talinahay ma dhibaanaan ahay iyo xar maxaa iga qaadi kartaa yuu habar gidir laan dheerar ma sheegataa Maraykan mala dagaalino ha iyo xar maxaa ka qaadi kartaa adiga ma dhibaan kabahaaga ay ku duugeen dowladda ay ku jiraan aabbaha annaga
gumaysan jirnay Cali Samatar baa raran jiray awowga hobyaa lagu raran jiray what can you do waa 93 ma naxayso marka sidaa awgeed markayse sidaa loo doortay Faad Yasiin markii la dooranay way garab joogtay jamhuurta nabad iyo nolol hiireen diyaarada qaasa lagu qaaday injineer Saalax oo wasiirkii hore ee macnihii howlaha guud iyo guriyeynta oo Xasan Sheekh ka dhigay xitaa uu taagnaa waan ku dhahay waa xildhibaankii ugu horeeyay oo beesha shanaad ah ama Soomaaliya erga xildhibaana hawiya ay u codeeyaan Faad Yasiin garbihiisi caashaqu garbaha iyo wadnaha guri ku leeyahay wagid magoloon engegingu iyo jilaal dhexdu way gadantahay garkuna way lalmanayaay gacmahayga waxaan laaba oon xadi ku giijaaba sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba go'ayay mucaaradkii marka jaxiima hotel jaxiima go'ayay gacantayda ma isku gooyay boodyaha intaan godin u soo qaatay raf geesi baa helayo gogosha u dhigte walle amaago godka ciila galay amaaguga dambaan iyadoo gambale garoobnimo ku helayaay kursigii waa la qaatay murugo iyo macluul way u soo tafaxayteen hotel jaxiima naarta ku huraysan cadaab haddu soo socda cadaab la isma gaarin dabada basbaas la idinka marin doona I tell you this one laba xisbiyaad ahaydeen xisbigii laga adkaada asxaan looma samaynayo naaraha laga waraabinaya marka isku soo wada duub horta Faad Yasiin markii la dooranayay Khadija u jiibinaysa hadalka Allah ya khaliil Allah ya rijaal Allah ya salimuk Allah ciidamada waardiyeynayana isla kuwii magaciisa ugu magac daray Faad maxaa waay af carabiga Soomaaliye haramacad iyo gorgor iyo waxaan intay ka yimaadeen hadda ma fahmaysa Khadija marka way u jiibinaysa Allah ya khaliil ya rijaal wa beesha shanaad wa balad wa hiiraan Hirshabeelle wa Soomaali ay ku soo qortay hadda ma fahmaysa wayna ku taagareysay kuwii hotel jaxiima ku jiray iyo Cabdiraxmaan Cabdishukuur Cabdibuubaay ani marka horta waxaan sheegayna Ilaahay uu rumay annagoo nool hal su'aal aan qabaa marka biyan cabaya wa iska sheekaysanayna ileen wa qaraaxaysanayna su'aasha aan qabo ee caatada ah ayaa waxay tahay hor u dhacna waa idinkugu sheegay roble uu celin waayey Faad Yasiin ciidamadii beledweyne uu soo celin waayey waxaasoo dhan waa isla aragnay now Faad waa nin hawiye ah ee adi maxaa guushiisa kaa galay Sugaal Maxamed Jaamac adigu habar gidir sacad baad ka tahay roble inuu Faad Yasiin celiyaa rabtay kursigana ka qaado hay mashquulinin ha ma fahmaysaa marka Faad Yasiin oo beesha shanaad ah marka celin weyd haddana hawiye waaye oo hinaan u naqaanaa marka bax siciidani u tag Cali Yuusuf caruurtiisi la hadal annagana la sheekaysanin waxaad tihiin raggii shalay bay dhabo marka la gumaadaay na dhahay ee ma arkayse gobonimo fadaane raxweyne aan iska celino war idinkana usha waa idinku soo socotaaye war hooy markaan idin dhahnay roble hawiyo oo dhan jagada markuu diiday saddex bilood cad quureed ma qaadanayno markay dhaheen sidaad farmaajo ugu lahaydeen sidii inaad sideena daacad mucaaradnimada aad ka tihiin oo kale waxaan aragnay idinkoo roble laba bilood markii macnihii loo magacaabay adinkoo wada aamusay yiri annagu governor sacad waxaa noogu dambaysay
كن سجال بقول يكنتميدي كنتني لحدي بعبدالله عيسى نوجودن بيسو والله يعرف ماينو عير كيبا كرة دعاشين سعد كيبا كرة سرور كيبا كرة دعاشين دبلي أو أدير إدين أها كرة دعاشين وها كرة دعاشين هوي كله أبجال مرصدة بعد عبد قال جعل حوادل كلي وكرة دعاشين مرك أنا كنوشة كيس أنوشة كينين إيه معني هرت مرايد أنت تكتان سجالو سفيرية حقا هنا مشغول شاد مع ذي ذاتك أنت كومنت قد ما فيريو لكن ذاتك هلجنك كوجري أو فرماجع عن كسو وده هرجدني يا ويجت رسيين ذاتك مرك إسبدلان وكبي كينا أنا كسيد حقيقة دا سيد عبد الرحمن عبد الشكور أكله مرك موجود هنا يجو رجسار تكودي لا شيء كيسو رئيس الوزراء مكروني فهد ياسين هوية ما هن وانين بيش شنادا هدو هوية هي يا وحبادو أقران لهايدين هدو هوية هي كرسي هوية أقران لهايدين إسقى أو وريا الله نجاب ويا لهايدين نسات أقوري ويدين ما بينا شيء فهد ياسين أنا وكسر جدا لكن أدنكو أكون حرق مقبتاتين صوتي تاي هذا جرير بعد ليدين ضد مركو إدنكو يراضي جرير بعد وحال ليدين ما كان سماله هي كمسله هوية وسو ركتين أنجي أو حنا دهدين رحوين سماله وريا من نوالي سوريا أدين كونن ليه كرين برتين لا سماله وعيه الدوفار سماله يك يك سماله جرو سماله الدوفار سماله لاك سماله دني سماله أدين كونن ليه كرين يبوسات سماله مركا أنجو هنقول دليلنا هي نمان كشلاي مدمان واي لما جورسنا يمتجن واي على هيدين حفلة دا أول نقطتين جرجارتا سماله بين بشيء جيسان وريا ها على سمتر سماله أنا هيسان هذا دي خديجة محمد ديري خديجة سماله أنا هيسان هذي مدحوينا نقطة من رئيس الوزراء مركا اللي يدين فهن الكبد وفارسان سان أنا مشغول شر أربتي وقفامي عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه أيان أول عايا عبد بوباء أياد أقران إيسان أما أياد أقران أكتين ولا ليال عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه وحير يد القاطة شاجرا سوق بصنايا رالي هذا ونسكر ها وين جوجا ما ديري عبد الرحمن عبد الشكور ورسمه أيان باب كيس جلينا نجا آه عبد الرحمن نفس الديسان باب كيس جلينا عبد بوباء باب كيس جلينا وجلينا عبد بوباء وحنقو قال الجري دار شدوا ملحيسي حرام وي انت كدا عضي عبد بوباء كرسي والبق وكسوب حبي دبو أما دوس أما ريب أما كسوب حهلك اللي يقانو هير شبل لي يقبل هذا وقوي أي بوبيان ولا جنة سواي فيري حرام وي ويلين أحمد مدوبي يسيد كود الدني وحيصو صاران ويوهم بليين عين بلقو فيري يا marka anagu hadaanay SMC waxaan u taaganahay burburinta la macni siyaasiga Soomaaliyeed wajigiisi beenta ayaan u taaganahay caaw walaaliyal Cabdiraxmaan Cabdishakuur Durraad waxaan idiin sheegney kursiga gabadha loo xiray nimankan way fariisteen waxay go'aan ku gaareen inay afka dhooba u galiyaan sidii professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo dawladda bulaacad way dhig jiray maalintii professor Samatar xildhibaan laga dhigay isagoo dawladda wax ka sheegay ma aragteen isagoo doorashadu waa xaraan dhahay ma aragteen maya Cabdi Buubaana waxaan ku dhahay ya adduunyadana waxaa lahaa mucaarad uu ku jiraa dawladda doorashada qof walba u dhayn hal halna waa loogu daraaya أدون كنا ساسا لوتوسي عبد بوبانا هدا مالين دم بإنتو ميديا سو استاغو دورا شادو وملحيسي وحاران وكذا كاسراكيشي الله حري مردي كران كده هاي سؤال مركا مانتي 086 كرسيغا اغو سامين تبادن سوماليا مركا حقيقة الله هلو هيرشابيل بلدوين ما لوغو دورت فهد ياسين مكو صباحي عبد بوباء كرسي با لو خيري فهد ياسين دور شدا سحاران ويه
isagoo dhahayo itusa alhiin lama yahay hadalku waa ka warwareegtaan dhanbaad u rarantiin itusa he waa kan abdibuba now hala itusa abdirahmaan abdishakuur warsame doorashada waxay dhacday saakay ayay dhacday faad yasiin dambiile ku tilmaan ama dambiilaha ku tilmaamin aniga dhankayga dambiil uu ka yahay sheekh muqtaar roobo cali abu mansuur hoggaamiyaha maylan macnii u afduubaya isagii farmaajay xasan cali khayre kuwan kalena way raacsan yihiin marka runta loo hadlo laakiin warka aan cadaaladda macnii ka aadne cabdiraxmaan cabdishakuur sikan yar kama soo wareegan jirin doorasho markay dhacdo nin la yaqaano sida faad yaasiin farey ama wuu hadli jiray beejkiisuu kusoo qori jiray waayahaye hadda soomaaliya waxay maraysaa 10:40 ku dhowdahay waa jiif way media intuu soo istaagay faad yaasiin oo dembiile ah ikraan taaliil faarax dilay kursi baa loo xiray doorashada wuu boobay cabdiraxmaan cabdishakuur isagoo dhahaya walaalayaalow itusa ha ituse he hala ituso aniga macnihii su-aal baan qabaa war dadweynow 500+ baa meeshaan ku jirta gacmaha macnihii laydinkama xidhin war ninkan dheer oo badda intuu gatay wasiirnimo ku bedeshay haddana markaasi kadib baddii marka la soo celiyo yidhi xaflad dhigtay macnihii badda marka la soo celiyo yidhi anaa badda soo celiyey bal adi wallaahi burburkan waxbaan aragnay gabadh waxaan arki jirnay marka la aroosaay xishoonaysa xataa malxiiska iyo malxiisadda la qarin jiray laakiin maanta waxaan haynaa gabar arooskeeda ka dheelaysa ka niikinaysa ka boodaysa batarka iyo buraanburka oo dhahaysa kareem yuyu ismari kareem yuu war dadkiiba iyadaa u heesaysaba ma iyadaa la aroosi mise iyadaa wax arooseysa equation cabdiraxmaan cabdishakuur ninkii badda dhacay wa kenya u dhiibay sawaaxiliga haddana isla isagii xafladda dhigtay markii la soo celiyey baddii marka waxaan rabaa ninkan macnihii keligii xafladda dhigtay su-aal xildhibaan marka laga dhigay b b c daa waraysataan ku dhahay cabdiraxmaan oo madaxweynenimadii aad doonaysay aaway baa lagu yidhi su-aashaasi hadda ma ii taalluu yidhi don't ask me ha iweydiinina mar kale cabdiraxmaanow malxiis ayaa doorashada lagu galaa ayaa dhihi jirtay waad ka soo hor jeedi jirtay waad dhalaacayn jirtay adigana gabadh baa malxiis kuu ahayde ka waran niyow su-aalahaas waa ka jawaabay kow dheh mar dambe ha igu soo celin ma yiri mise ma dhihin hadda marka aniga waxaan rabaa caawa cabdiraxmaan macnihii wejiga runta siyaasiga soomaaliyeedaan rabaa nabadii nolol waa xaaraan dictator dhadhadhadhadhadhadhadha keligii talis waa in meesha laga tuuraa maamulka xaaraanta bay dhaba la geystay kan la geystay galmudug waa xaaraan lagu geystay xaaraan xaaraantii jilbaa ma qabsaday now cabdiraxmaan cabdishakuur tiimkii hotel jasiire intuu ka baxay ma ku biiray xisbiga waaye arag oo hoos yimaada nabad iyo nolol qoorqoor uu hogaaminayo xisbiga waaye arag markuu ku biiraayay warqadda ma laga saxeexay isagii mahad salaad iyo saadiq john iyo saadiq john awalba macnii dhankaasuu ahaa macnii in nabad iyo nolol aad ka tirsan tihiin saxiixa saadiq john ma ka saxeexay been ma isu sheegaynaa sidaa kursiga ma lagu siiyey cabdiraxmaan cabdishakuur warsame aaway qadiyadii marka digil iyo miriflow maylanow kacaay keligii taliskan iska dulqaadaynaa mareexaan daaroodaan iska qabanaynaa iyadoo daaroodkana qayb ka mid a sida axmed madoobe iyo deni ay u sujuudayaan ay u laqimayaan ay u qaadayaan heestoodii caanka ahayd ninka sarta saaran suldaan caala weeye ninka hoos jooga addoonkiisa weeye
بلاش بلاش رير حمر كراستو ده سيد الله دعو يجريو ده بس هتقانا المركة مساكين ده سيد الله بابو وحكرو هتقانا المالي الدوماتين الدون سيد كيسو يقانا هذا ما فهم يسا وحاتين أنك أجيتك ورباهين تان أسوق لنا وحيا يا إن أن صومالي ده كدب جينو وحاتين مركة مالين دمبع عرورها سوكوري دونا جيلش soo socda in aydan sirin oo dabka ku shubin sidii iidaala ee daynuun ay ku sameeyseen dadkeen intaad jihad dhahdeen idinku shaati qabiil wata dawladda diidan dawladnimada diidan oo xariyaha aad haysataan iyo guriyaha dadaw idinku diidan in la idin ka saaro waad baabiseen dadkii xajka ka aadeen marka waxa soo dhanaan hadda ma arkayse marka isku soo wada duub ani hal su'aal bara Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame waxaad i tustaan warqadda oo ku dhaleecaynayo kursiga boobka ah 086 diyaaradan la raray ciidamadan la geynay sidoo kale ma arkay Safaad Yasiin oo duuliyo noqday labo kaptan dhexda ka fariistay Farxaan Qaroole ninkii Saleeban ee reer Farax Rooble isagoo la sawirin maanta soo dhigay jamhuuriyad nabad iyo nolol la taagan hataa xildhibaanaha codeeyay Faad Yasiin xildhibaanaha ergada u codeeyayse kamid aha ma dhicin ba Soomaaliya xildhibaana intay baxeen nin ay u codeeyeen ma jiro kuwa afka duuban wala sheegi jiray aan xildhibaan ahayn laakiin xildhibaana dhaqaaqayaan ku dhahay oo Faad Yasiin u soo codeeyay sawiradaad ka arki kartaan way haye kursi la boobo midkan mid kaliita ma jiray aaway Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaaradnimadiisu haday dhab ahayd ma i tustaan afkiiba juuqda gabay awood baan jirin xaggaygu war ani waa kuu sheegay ninkan ingiriisku joogay muaddin buu ahaa muaddin masaajid Fenisbury Park la yiraahdo London ku yaalo muaddinku ahaa masaajidka culimada joogta quraan saar bay u sameyn jireen macnihi haweenka naagaha marka quraanka la saarayo ayaa la dhigi jiray Cabdiraxmaanow maadaama aad xoog weyn tahay naagaha bawdiyaha qabo markaasaa naagaha bawdiyo dhabsiin jiray marka quraanka la saarayo ay giriiraan naagaha kub kalena cijida ayuu xaasidnimo ugu riixi jirayaan ku dhahay islaanta iyadoo tabcaan ay guriga tagi jirtay xaajikii dheeraaba ay soo jibi kareem ever wixii ingiriiska yaalay 30,000 oo bawno la soo goostay laba bilo taleefan ma qaban markuu wasiirka macnaheedu noqday riyo u maleeynaay wasiira Cabdiraxmaan kuwii masaajidka soo wacay wasiira noqotay riyo waay riyo saasoo ku noolaayaan ku dhahay waa ninka baddaadi Soomaaliya Kenya qaadato ama wasiirnimo wasiirnimo maxay tahay badda iyo wasiirnimo waxay isu dhow maba aba ma wasiirnimo weynaya ha may baddan dhiiba dharac qarraf marka ninka noocaan dad baa ku qaldana masiirka ummada Soomaaliyeed madaxweyn aaway warqadihii uu ku nijaaseeyay magaalada Muqdisho ilaahaygii bay dhaba aan naga geynin sawirkiisii uu ku socday ku raxweyn u qalday aa ku mahadsan magaalada Muqdisho xaafadii oo dhan uu nijaaseeyay sawirkiisii madaxweynaha dhaarta oo dhiman tahay $6 intuu siiyo madaxweyna warnin iskaalshooyinkiisii iyo sigsaantiisii xisaabsaday $82,000 ka dhigtay baad adiga rabtaa madaxweyne inaad ka dhigatid naag baa nin dheer baa qabay waxaa la yiraahdaa ninkaa ka waran waxay tiri ninkaygu wuu dheer yahay wuu dhoohan yahay dhexdu ka kala jaban yahay dhug male annaguna markaan yarayn waxaan dhihi jirnay dheere dheere dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayo dheere dheere dhuuni waaye dheri dabsaaran dhaafi maayo kii oo dheeraa dhuuniga ahaa dhoonaa dhexda ka kala jabnaa haddana oo habar gidira ka waran baahan bal adiga sheekee kaasay rabeen marka inay madaxweyne ka dhigtaan kuwaan madaxweyne madaxweynina baay Bilaal
iyo yuusuf xasan oo haddana kaaga sii daran sheekh mukhtaar roobow cali abu mansuur hoggaamiyihii yidhi hawii daarood dhaxalkayga ummaddaba fariisanaya aabbe yaa khudbaddiisii la garanayo geesinimada aqoonta kartida xaniyaha dadnimada hoggaamiyaha ruuxiga boqolkiiba sanaa hal mar raxaweyn ka soo dhex baxaya ama ummad kaasaan matalnaa bay dhaheen waxaan u daba fariisannaa mukhtaar roobow ayaa madaxweynenoo ah kaaga sii daran say jikadiisa ugu jireen isagoo jilif leh reer reeb iyo wuxuu soo reebay ay u cunaayeen markii dambe madaxweyne say u sugaayeen dhuusama reeba uga dhuntay xataa waa baxay ma dhihin kursigii habeer eji iyo yabadhaale iyo sambuuxi uu ka dhexeeyey uu cararay 138 ilaahu ii sahal qilaawuu galay aniga ahaa nabad iyo noolaanahay aniga ahaa aniga bes waaye watal jixiimo waaye dhammaatay wa bes nacallaa dhalay kuwaasoo in lagooyeen ay dhashay waa watal jixiimo may mar dambe laygu arkaayo qoorqooro adaa jira aniga saleebaan ma iska noqdaa hadda aniga reer muuse ma iska noqdaa aa ka dhacday reer muuse ma noqdaa ayaa dhacday aniga niyow kiyaaran kaala hadlayaa adduunyadan maalmo kooban runtaan kuu sheegaya maogto ha runtaan kuu sheegaya marka waxaan rabaa naaw hadda in la ituso cabdiraxmaan cabdishakuur doorasho walba oo qolyaha murugo iyo macluul kii ku soo baxa uu mucaarada jiray caaw waxaad itustaan musiibadii beledweyne ka dhacday faad yaasiin kursiga siduu u boobay oo la yaab leh oo afkiisa uu ka leeyahay doorashadan doorasho dadban waaye shuban badan baa ka soo horreeya guusha waa la shushubmi doonaa marka shubankana loo adkaysto uu ku digasho caadiya uu hadlaayo falcelinta ama reactionka cabdiraxmaan cabdishakuur itusa hadda ma ogi lifekeen hadduu fiirsado oo macnihii kli adeeg intuu iska raadiyo kelmad iyo sidii hadda batroolka oo kale kli adeeg yaruu iska raadiyey sidii wax u ataagi jiray uma ataagin macnaha inuu sameeyo way dhici kartaa kelmad iyo laba xoogaha oo doorashada u dhaho laakiin isaga muxuu ku yimaaday nafsadiisi isagaba uu soo shubmay hee malxiisaa loo sameeyey cabdiraxmaan ha beeshaad hadday wax ku siin karto bilaa malxiis maxaa dhuusama reeb u aaday maxaa qoorqoor jilbaa uga qabsatay qoorqoor yuu yahay sow cunugii farmaajo maahan farmaajo curadkii sow lafta gareen maahan markaan siyaasi u hadalno kan labaadna sow qoorqoor maahan ilmaha yaryarka xataa markay nacnac wataan cunug kale uu ka toogo wuxuu dhihi jiray war nin tuugsaday nin wax soo tuugsaday lama tuugsadee taajirkaa loo tagaa xataa farmaajo inaa la macaamishaa roonayd oo toosa isugu dhiibtid laakiin farmaajo cunugii uu geystay dhuusama reeb ayaad hoosta kasii fariisatay seed marka gobonimo ay ugu sheegan karaysaa marka cabdiraxmaan cabdishakuur cabdibubaa walaalayaal waan aragnay ani marka single questionan qabaa caaw war kale uma soo gelin single question su-aasha keliya aan qabo waxaa weeye soomaaliyay labada qowmiyadood ee maygi maxaa ka kooban cabdibubaa cabdiraxmaan cabdishakuur idaacad uu ku mucaaraday doorashadii kursigii faad yaasiin ee boobka ahaa ii sheega haddaydan ii sheegi karin warkeennaa soo baxay s m c ee ahaa cabdiraxmaan kursigaasi marka la siinayay waa loo qaamuray afkaa dhooba loo geliyey siduu u hadli jiray uma hadli karaayo doorashaa la boobay ma dhihi karo warqad caalamka uma qori karo doorashadan xaq iyo xalaal ma aan ma dhihi karaayo saasaan idiin sheegaya you are very true okay that's true aniga caawa wax intaasaan usoo galay wallah ku digasho ma ahan annagu reality-gaan ka hadlaynaa xasbuna allah kan qabrigiisii yaa qodaaya kee waaye cabdiraxmaan cabdishakuura mise keygii mise adiga axmed cabdiraxmaan cabdille wuxuu yihi kan qabrigiisi yaa qodaaya qabrigaygii haddii ilaahay ugu talagalay in la qodo oo bahallada aysan u cunin ilaan qof baa badda ku dhimanaaya kalluun cunaaya kolley aakhiro way kulmaayaen nafaftu nafafyaalku qof baa macnihii dhurwaa cuni kara bahal cuni kara qof baa macnihii guban kara oo shiidmi kara
لكن هدي لا إيه قري قبري جيجي إن دول كله يجو آسو يا كل بني آدم أم باقودي دونا إن شاء الله وحن شيء جاينا بين ماهن لكن أدي وحرطة يعني إنا في جبات يجو أمسيسيت وحن شيء جاي حق واي حق يبرطة إنا عكس هذا بعض الكديكت هذا بعض الكدفاعي حقنا مركو صوت ظاهر النبي محمد عليه الصلاة والسلام أنتوا صوت ظاهرين محمد الأمين أيه اللي يجري رنشاق وأها آمن بوأها صديق بوأها لكن ما لنتو يري قولوا لا إله إلا الله تفلحوا ولا إله إلا هو اللي بانيسان at that moment كان هو الجنول سحره الوي مفيوبة ها بادلو كسو جيهي قاتم الأنبياء بالي مركا مروا البادي رن أشيقي سرنتو حق صومان مركا مكولا يابا يو هدي ماركا يسي معني شلي نين قران آنها مركا هدي واحد دلمين يسي هدان آموسون نين قران آنها هدي بين أشيقي استدان لكن ناو حقيقة جرت مركا شيقي عبد الرحمن كرسي قال السياء أفكا اللوغو بوحيي أو المعارض وكو أها دورشدان حاران ويو لها maantay isagoo xildhibaana Faad Yasiin kursiga loo boobay mu ka hadlo marka waxaad leedahay qabrigaaga ya qudaay marka nabi maxamed baa leeyay ma janoona taa marka runta sheegay soomaan koorn nin fiican buu ku wabadan oo isoo wacayaan arkay ustaad aadan nin qaran baad ahayd nin wanaagsan baad ahaan jirtay ha isbaarada shabeelada hoosay tiilay markaas kama hadli jirin hadda ma fahmaysaa laakin now isbaara masajid ma ahan markaan dhahay haaraan weeye gado marreexaan iska ma lahan waa la soo dajiyay waa in loogu taliyaa inuu taliyo ma ahan markaan dhahay adigu qaran dumis baa tahay adigu qabiiladiista tahay adigu qabiiliista tahay adigu soomaalida kala saartaareysa this is your goal inaan aamusno marka u joojin mayno حقيقه شيغينا ور عبد الرحمن عبد الشكور ور سمي حداد الهي تقانان اتوسا اسقو كرسي فادي ياسين اتاغايا او معارضايا بوب كتل مامايا ملحيسه لو سمييي له اني اتوسا سوماليه ما حد صلاه معارض بوها وحان لايف ان كوغو شيغني ما حد مالين دم انتو سو فريستو وخ كما شيغي دون وحا لغا حتى فرماجه وخ كما شيغي دونا لغا سيخاي oo gaabsaday muddo saasan life idin kugu sheegnay bal mahad salaad Faad Yasiin kursiga lagu doortay malxiisnimaa lagu doortay waa xaraan isagoo la itusa walaalayaal haddaydan itusi karin nimankan marka shalay madaxweynnimo iyo waxa sheeganay maamulkan waa xaraan laha isla xaraantii unbaa waslad laga siiyayna fiiriya xaraantay noo sheegayeen hadaan shacabka naanaga waa xaraan waa hayay ayna lahayeen umbay host ka galeen waslad haaraan ahna ay ka qaateen shayga ma ogtahay haaraan hadaa ku tilmaantid bannaanka waa inaa ka istaagtaa talyaanigu wuxuu dhahaa non è nato con le sabbiante hal booli aan nirig xalaal ma dhasho caaw siyaasiga soomaaliyeedan isayna wajigiisa dhabta ah talyaanigu non è nato con le sabbiante hal booli aan nirig xalaal ma dhasho warfiiri baqtigu hilibkiisu waa haaraan فوت كيسنا وحلال ميس قادة نيسا أنا قد دولة دان معارضة انكو أحي رونتان إذين شيئا إلا إي مختار روبو لسود دايو وهي هدي مركا أنا دولة دان معارضة كو أحي مانتاي صفير نما أنقاتو جاقا دي أقودو أنقاتا كرا أما وسير نما أنقاتو أما أقاسي ما أنقاتو حوي بين بان شيئا معارض نمدي دي سحما أحيين لكن مركا دنتاي دي إفوشا مختار أي صوبحو yoolkii aan u mucaaraday markaan helo adab moment jago waa ka qaban kara laakiin yoolkii aanan gaarin inaan jago ka qaato daalin baan ahaa waxaan ka sheegay marka kursi doonaan ahaa dhuni doonaan ahaa marka nimankan dawladda waan mucaaratanay waa xaraan baydhabo waa xaraan maamul xaraan la geystay galmudug waa xaraan irshabeel dhahay ya maantana macni maashi xildhibaannimo intay u doonteen afka laga qabtay oo la yiri waxba kama sheegi kartaan annagaad adoomanootiin taasi anigu waxay i tusaysaa in ummadda ay marin habaabinayeen dhuuntooda inay u socdeen qadiyad mar waxay dhahayeen hawiyow mar waxay dhahayeen garaafo Soomaalo
مر وحي دهين ماركس هبر قدري مربع مر بدبادة قلمو بدبادة قرن وحان كو شاقي أبقال باقو بدنا هبيني ما انتلا سوك عيس راكيش فرماجي لوقي أفكال لوب بيحي اللعق مركاسا وحي لقو يري أدوكو محاكا لطورنطان حاذو لئي ما عركتي وحي دهين حسن شيخ محمود فرماجي دل ديدي سوا قبنا إدكو يديني سمال أنا قلنا قدش حسن شيخ مركا كدو إسقابي نمانكي بدبادة قرن لدهي علي قود لاوي يا نور داري مركي بلدوين معني اي جوغين لغو سو دوين اي حق اي جوغين كامراد ما فيرسين نمانكي بدبادة قرن سراكي شود لدهي حاذو لئيو تيم كاسي كوا كاني علي قود لاوي هرشابي اللي دورشاد ان لغو قبطو بلدوين تاغيرا يسو ماهين ايغو توتو دو مرك اديغا مبداغا معارضنما ما اهين مرك ان ذيس بوينت عبد الرحمن عبد الشكور وحاكم موقف بدن فاد ياسين انا فاد ياسين معارض كوا الا حق ان لا شيغا واي نين كان يول بولاي و كدبي سيدان ادين شيغين نين كان عبد الرحمن مدح وينمو يولكيس اها سدو شيغنايي لكن يولكيس دبتا امدو بين و شيغا هن غوري و اها اسغا ايو كوتل جخيمه كو جيره لو سمر ريب مامولكي فرماجو وميشي جيستي كي قبانك اها ايه هوس فريستين مركا يتوسي انيقا معارض نماذا يتوسي ويرس يو ادونكا كويري وار سوماليا معارض كمجرو هاد كدب لسا معارض وحانو نقانا قف حسانات هايا ايان معارض ونقانا لكن اذنكو معارض من نقون كرتان بي there is no انتقني مجرى ايدهن ادونيا دوح معارضة هذا مفاهم ايسا مركا اي سؤال مركا يوسف حسن إيوه دكتور بلال أوي مرك لا إله إلا الله محمد رسول الله متنا إيدين دمبيسي سان ما إيدين دمبيسي يوسفو بلالو مدحوينيني لما كرسي حلماني مراتدي يا ستيرو كسو هلي عوضنا فاد ياسين كي انت كسو هرجي دي كرسي يسي ملحيس ايالو قد دورتي حتى مردي كرو عر اتوسا انا رياليتي هكا الله عر عبد الرحمن عبد الشكور وميدي يسو فريستي اما اتوسا موقال كيس ايسو ديرا ملحيس با الله حري فاد ياسين كرسي هو الله حري حرام بو كسو بحي هلا اتوسا هدي لان ديرا ويهي لان ديرا ناي مدي جري Show me! إلهي كفار وكوبي قرآن كو كوشاكي أنغانا سياسي الصوماليات اللي بوجي لها أنغانا أدان SMC نهي إن الله على كل شيء قدير وحن نوفذ ذيي إنا وجيكي سلبتا ومد الصوماليات ما يقيم حاجة عن تصن الله بدأ قومي يدود انت اصلا اسوق غلي وحكى لو ما انا سوق غلين حدنا وحوي انت دمن هدي نمن كان نبض ينول اي سو نوقدان هوشو حوي ملتري بي كو دمان دونتا وادنا اركي دونتا Oh,
raadiya suku ilaahay murugii awoodi ummad magan sidaase kamiganaaytiya gasiyal mamano maragi hami Bishari bishar damba moral yabane imansho sugungalena military imanjai sugungalena gasiyal mamano maragi hami malisnga bishari bishar namba moral yabane imansho sugungalena military imanjai sugungalena masul daate nagado daate nagano ay go asne aronti ona barani ini mel kale teye teliga kojino takay kama mulo arbada yor mark tersio masul daate nagado alankay mabayla yayo amarki madiday namadidayo alankay mabayla yayo amarki madiday namadidayo takay alankay mabayla yayo amarki madiday namadidayo takay alankay mabayla yayo amarki madiday namadidayo kai aran kai mabaila yoyo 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 amarki madiday dalkay arankay mabayla yoyo amarki madiday namadidayo dalkay arankay mabayla yoyo amarki madiday namadidayo maadaama soomaalidu ay ka kooban tahay may iyo maxaa waxaad u maleysaa maadaama soomaalida may iyo maxaa ay tahay hadii hees may la saaro oo maxaa aan la saarin dad baa xaroonaya laakiin annagu uma dhaqmi karno sida dadka maxaaga qaarkii idaacadaha markay fadhiyaan hees maaya markay saaraan hees maxaa markay saaraan midda mayga xasaasiyad bay ka qaadaan marka munkarka nafsadiisii cadaalad baan ka samaynaynaa waa simaynaa mid maayaan saarnay mid maxaana inaan saarno waanu ku qasbannahay heestan waxaan u saaraynaa marka cabdibuubaa iyo tiimkiisii hore ee hotel jaxiima maadaama cabdibuubaa hadda uu ku biiray qolyaha loo yaqaano nabar iyo naxdin ama murugo iyo macluul annaga aan u naqaano ruuxii damca xaqinu dado
inuu sii dambaabiyo gaal kurursi mooye sidii diintu ina tiri gabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libayste libayste daacad kama libayste daayn baa garsooro dulmana uhisho ruuxi damcaa xaq inuu dado inuu sii dambaabiyo daal kurursi mooye siday diintu ina tiri dabol baanu heli karin dusha u ka saaro daacad kama libayste libayste daacad kama libayste daad xaqi horkacayo dabayla la tagayo digni waxay u tahay dhaba mas-uulkii dambeeye darajiya xilqaadi daad xaqi horkacayo dabayla la tagayo digni waxay u tahay dhaba mas-uulkii dambeeye darajiya xilqaadi dawga wacanka leexda si dhaqsu u degaya dadweynaha mid kala xulan qof kasto dareenki dubaqaaga geli qof kasto dareenki dubaqaaga geli dawga wacanka leexda si dhaqsu u degaya dadweynaha mid kala xulan qof kasto dareenki dubaqaaga taageli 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 hadda anagu caruur lama hadlayno waxaanu la hadlaynaa dad waaweyn baan la hadlaynaa 8 daqiiqadood waxaan jecelahay mar kale in dhegihiinni aad ina ama haysaan walaalayaal taariikhdu markay ahayd 8 bishii Oktoobar 2020 waxaanu haddaanu nahay warbaahinta Southern Media Corporation aanu ka hadalnay xildhibaanada ka soo jeeda Mainland ee ku jira dowladda federaalka Soomaaliyeed ee soo laaban doona iyo kuwa aan soo laaban doonin. Haddaba way jiraan mid iyo labo oo ma arkayse dood badan la geliyay oo dib u soo noqday.
لكن وربعين تاسي لبعتنك فبروري لبعض كن يلبي لبعتنك أيام جوجنا وحنو كهذا الني سديد دي أكتوبر لبعض كن يلبعتنك اللي بعنا ده صار نقدونا يكون صار نقدونين تضبعتني تضبعت ميلان هذا واحد ربع ضد كي أنا أول رميني وأنا لحين ورهد صار من نقدون تاني كت جوجا بسم الله ومديني يا شيخ مختار روبو علي أو منصور أو ظلمي كحيرا ولا ليالو أو هضلا ورقبل كيني أو هضلا دل عاديين رات سدا سراكيشن يدبليدان هوي دارود دل عادا إيقادنا يان دولة دو حبا الله يسكو در صدي نميو أذيكا شعب كي متلا ماشان قبيل وحلا يسكو در صدي وي ورهد هدودي مصون نقون دونتان شيخ مختار روبو او ظلمي كحيران او هادلا اذين كان سو دين كرا هدي اعدادان ميسكا اقرعدان والله ولا سو دين ايا حقوق دا اذين كان مقان سفاردها اي كل رادية كوي ان كان نوغني مركاسي وحان اشيقني انا يسن سو نقون دونين قاربا ديل ديل نوغا قاطي مركا SMC انا يحقوقال تاي انكالي بل دقينا مالا او ان دقيسان او ربحنتان سيدي دي فبروري waxaan dhigilaa 8 Oktoobar 2022 ayaan sidaan u sheegnay magacyada balaan dhageysano operation isbeddelka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ee ka soo jeeda Mainland kuwa soo noqon doona iyo kuwa aan soo noqon doonin xog aynu ka helnay ilo si aad ugu dhow dhow hoggaamiyaha tiimka reedow mudane Abdacsiis Xasan Maxamed Labtagaran ayaa inoo sheegay إن إنت بدن حلبان نظر كلها شعب ككل متلبى لها ميلان أي سنسون قدونين حقا أيام مد أدل استاكتي حلبان نظر يجو إنا شاعي مد كسون قن ي مد كأنسون قدونين يوليبة ضد كقاركي كوا لجو بدلي دانو دوان أيه يحيي كل كي عبد عسيس حسن محمد لفت جرن ولقاطي حلبان نظر كلا إكسو جد ديجان نظر ميلان isagoo u sheegay in dadka qaarkii aysan xaq u lahayn inay kursiga ku fadhiyaan isagoo sidoo kale tilmaamay inay jiraan dad kursiga u soo halgamay isla markaana mudan inay xildhibaan noqdaan xogtan ayaa waxa ay inoo xaqiijisay in dhammaan xildhibaanadii gacan saar kala lahaa Shariif Xasan Sheikh Aadan Shariif Kariiris aysan soo noqon doonin waxa kaloo ay hoosta ka xariiqday إن كوي حسبيادة معارض ككتر سنة إيانا أي سنسو نقون دونين حدبا آن مدمد أدل استاغنو يا سو نقون دونا يا سو نقون دونين أينو كو هرينو كو حل ديبان بروفيسر محمد شيخ عثمان شواري ما سو نقون يو وحانا لفيلا يا إن او وحكرة تدور بنكا يو أقل كساري أمبر لبو حل ديبان فوسية محمد شيخ wa ay soo noqonaysaa saddex xildhibaan Ibrahim Yarow Isa ma soo noqonayo lambar 4 xildhibaan Daahir Cabdi Abdullah wuu soo noqonayaa lambar 5 xildhibaan Shariif Maxamed Abdullah ma soo noqon doono lambar 6 xildhibaan Cabdiwahaab Ugaas Qaliif wuu soo noqonayaa 7 xildhibaan Cabdiqaadir Shariif Xasan ma soo noqonayo 8 xildhibaan Dr. Maxamed Axmed lama xaqiijin karo in uu soo noqonayo in kale 9 xildhibaan Sandheere Maxamed Iftiin ma soo noqonayo 10 xildhibaan Cali Cabdi Samaan ma soo noqonayo 11 xildhibaan Yaquub Cali Maxamed ma soo noqonayo waxaana booskiisii lagu bedeli doonaa Aamina Mursal oo ah la taliyaha dhinaca haweenka lafta gareen 12 xildhibaan Raabi Cashaq Nuurow ma soo noqonayso 13 xildhibaan Samra Ibrahim Umar way soo noqonaysaa 14 xildhibaan Maxamed Umar Mursal ma soo noqonayo 15 xildhibaan Aadan Ibrahim Dhaayo ma soo noqonayo 16 xildhibaan Xasan Xaaji Cali ma soo noqonayo 17 xildhibaan Maxamed Jaamac Mursal ma soo noqonayo 18 xildhibaan Cali Aadan Xuseen wuu soo noqonayaa 19 xildhibaan Maxamuud Macalin Yaxye ma soo noqonayo 20 xildhibaan Sheekh Shaacir Macalin Yaxye ma soo noqonayo
كوبيا لباتن هلدوان خليف عبد الله دره مسون نقنيو لبي لباتن هلدوان حسن عبد الله عبدي واوسون نقنيا 32 هلدوان عبد الولي ابراهيم شيخ مودي يو 42 هلدوان محمد مرسل شيخ عبد الرحمن مسون نقنيو بلسي وحو كجيفا بلنقاد او عبد العزيز لفت غرين او بلنقادي inuu ergadiisa isaga muqdisho ka soo kacaysan doono dibna uu ugu soo laaxay 22 xildhibaan Idris Cabdi Dhaqtar oo inta badan u dooda dadka dhibaateysan ee Maylan ayaa isna la filayaa inuu san dib u soo laaban doonin 26 xildhibaan Macallin Aadan Adow ma soo noqonayo 72 xildhibaan Hani Maxamed Aadan ma soo noqonayso beel ahaan beeshan saddexda kursi ay ku leedahay golaha shacabka ayaa la filayaa in aysan soo noqon doonin 82 xildhibaan Axmed Haaji Maxamed Taw ma soo noqonayo 29 xildhibaan Professor Cabdiraxmaan Aadan ma soo noqonayo 30 xildhibaan Maxamed Isaaq Afraale oo haatan ku xanuunsanaya dalka Turkiga asna waxay u badan tahay inuusan siyaasadda dib ugu soo noqon doonin 30 xildhibaan Isgoowe Deerow Isaaq ma soo noqonayo 32 xildhibaan Professor Saalim Aliow Ibrow waa uu soo noqonayaa 33 xildhibaan Axmed Cumar Islow waa uu soo noqonayaa 34 xildhibaan Nuur Siidow Baa Xasan ma soo noqonayo 35 xildhibaan Cabdalla Xuseen Cali ma soo noqonayo 36 xildhibaan Isaaq Maxamed Maxamuud wuu soo noqonayaa 37 xildhibaan Xaaji Cali Sheekh Maxamed lama caddayn karo inuu soo noqonayo in kale walow ay ku furan yihiin hirar badan balse u badi inuu soo noqon doono 38 xildhibaan Nadiifo Aadan Isaaq ma soo noqonayso 39 xildhibaan Xamse Siciid Xamse wuu soo noqonayaa 40 xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan Cali Ganay ma soo noqonayo 41 xildhibaan Jawaahir Cadaawe ma soo noqonayso 42 xildhibaan Cabdullaahi Xuseen Cali ma soo noqonayo 43 xildhibaan Cabdullaahi Cumar Abshir ma soo noqonayo 44 xildhibaan Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil ma soo noqonayo kursigana waxaa laga yaabaa in uu wiilkiisii ku bedelo asna uu ka fariisto siyaasadda oo dhan 45 xildhibaan Maxamed Siciid Cabdullaahi ma soo noqonayo 46 xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa ma soo noqonayo waxaa la rabaa in lagu bedelo shakhsi ka socda xafiiska madaxweynaha oo lagu magacaabo Zabdow 47 xildhibaan Aamino Sheekh Cusmaan ma soo noqonayso 48 xildhibaan Safiya Xasan Nuur ma soo noqonayso 49 xildhibaan Cali Afgooye ma soo noqonayo 50 xildhibaan Aamina Xasan Cali ma soo noqonayso 51 xildhibaan Siciid Cali Cabduqaadir ma soo noqonayo 52 xildhibaan Shariif Sheekuna ma soo noqonayo 53 xildhibaan Maryan Macallin ma soo noqonayso 54 xildhibaan Maxamed Nuurani Bakar ma soo noqonayo 55 xildhibaan Sheekh Aadan Maxamed Nuur ma soo noqonayo 56 xildhibaan Xasan Cusmaan Xuseen Xasan Qoryooley ma soo noqonayo 57 xildhibaan Maxamuud Maxamed Dowlo ma soo noqonayo 58 xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdulle ma soo noqonayso 59 xildhibaan Xaniifa Maxamed Ibraahim Xaabsade ma soo noqonayso waxaana lagu bedeli doonaa walaalkeed 60 xildhibaan Cabdifitaax Ibraahim Geesay ma soo noqonayo 61 xildhibaan Doktor Iimaan Cabdullaahi Cali ma soo noqonayo waxaana lagu bedeli doonaa la taliyaha lafta garen Aadan Suransoor booskiisi 62 xildhibaan Deeqo Xuseen Xasan ma soo noqonayso 63 xildhibaan Xuseen Maxamed Sheekh ma soo noqonayo 64 xildhibaan Xasan Macallin Xuseen lama caddayn karo maadaama uu isrogrog badan yahay una badi in uu soo noqon doono 65 xildhibaan Maxamed Isaaq Cusmaan Fanax ma soo noqonayo 66 xildhibaan Cusmaan Xaaji ma soo noqonayo isbeddelka la filayo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed
sirta inaga soo gaadhay Villa Somalia iyo Villa Baydhabo ee Mailand, halkaas ayaanu ku soo koobi doonaa. Waxaana inagala socoteen warbaahinta Southern Media Corporation. Waayahay, Allahu musta'aan. Waan isma salaamaynayna shaxda 8-dii bishii October 2020-ka, sidaanan u daynay. Siday ahayd waay. Kursi baa soo laabtay. Kursiga soo laabtay sida kan aadan madoobe oo kale. Sheikh Sharif baa ka ergeeyay Xamar iyo Baydhabo. Markii dambe waa loo daayay. Saasuu ku yimaaday. Kursiga sareedo waa tii dooda la geliyay. Markii dambana iyadii kan Jawaari. Markii dambana sidaa lagu sii daayay. Laakiin qorshaha awl in la cunu ahaa. Xaniifo walaalkeeda lagu bedeli doonaa ayaan dhahnay. Waa goorme 8-dii October 2020-ka. Walaalkeed ma lagu bedelay. Mursal, macnihii dood ayaa jirtay. Uu soo noqon ma soo noqonayo, uu soo noqon ma soo noqonayo. Aad baa la isugu dagaalay. Markii dambena brosayska waan kuu sheegnay, wuu soo laabtay. Qaabku ku soo laabtay videoyo horaan kugu sheegay. Laakiin Saalim Cali oo Ibra uu soo noqon doonaa ayaan ku dhahay. Xaaj Cali inuu soo noqday u badan tahay ayaan ku dhahay. Waxaynan ogeyna lama hubo ayaan ku dhahay soo noqoshadii soo noqoshada kale. Professor Jawaari ma soo noqon doonaan ku dhahay. Professor Dalxa ma soo noqon doono. Professor Ibbi ma soo noqon doono. Muuday, Cabdiweli Muuday, gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ma soo noqon doono. Goormeen kuu sheegay? 8 October 2020-ka, haddaana SMC. Ilaahay awooddiisi darteed. War ummaddiina u hadla, mukhtaarkan u hadla, ma soo noqon doontaan annagaa idin caddaynayna xuquuqda dadka ama tashan raadiya. War daadka idin qaadi doona, warkay ma soo baxay mise ma soo bixin. Warbixintan beejka inay saaran tahay. Taariikhdana way ku astaysan tahay weliba. Iyadoo waqtigan soo saarnay 8 October 2020, sideed iyadoo u saaran beejkayga hadda ka fiiri. Macnihi ma aan waxaan hadda duubnay oo aan idinkaga dhigayna taariikh hore. Waan idin salaamaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kursiga Faadiyaasiin caynaaye itusi. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddii na la kala qaato ballanta madaxa weeye idam alleh jannatul firdowsa.